wararka lamaan waxa la yiri daraar waliba kulan baa dhiciyo dhawaqan yeeraya daayahan dhan kale loo duwayo shacabku dheeldheelka dhugmadii iyo garaadkay hadaan dhinac walba eegay waa dhudhuumasho qaabkan ay wax u dhacayaan dhalanteed iyo dhadu waa waxaan dhan ka soo fulinay bulshada taa ka dhiidhiya runta lagu dhuroobay waa lagu dhuroobay daasan ku keenay dheesha ciyaartu waxay u beddeltaa dheesha dheeshu marka lees dhex gale dheesha dheeshu warki la dhabjinaayo dheesha dheeshu miyay maraysaa dhoof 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 nooli kulante hadhantaaliin aashaqa dhaqso waan u soo noqon soo noqon yadheegi jari waraadda waxayna la maraysaa muranaan dhammaanba dhexda noogu maraano kii horaana dhaawacay kana noogu sii dheer dhaliyahay dhaliyahay dhaqaaqa oo muruqa dhuuxa aan maqli jiray war waxaa kaloo la yidhi darabloolka qaalmuhuba way dhababaceeyaan dhiiriga barriiqada ku jaba siibashada dhowe siyaasadan dhulkii laga raree samada loo dheelmay ee dhabaqday in lagu ogayn dhinac dadku u raaco balandhow rosay wax u dhacaan dhiigag bay dilee war abgaar mustafa sheekh cilmi hadda kahor waxa uu yidhi haleesaba dhabooloqo balandh halka aragne war waxaa kaloo la yidhi balandhowrna dhaankii maqnaa wuxuu war soo dhoobo anina weliba dheegi jiray sidii dhugdhuglay dhul dheer maaraysaa dhawaaqeenallo dhegeystaaye war waxaa kaloon maqli jiray ilan dhuxun ku reebka ama naxo dhowr adoo qaday daboosa waxaa kaloo la yidhi dhuuq weesa kuu gala faruhu way ku dhididaan weli kaloo dheegi jiri lankidhimidii dhul waa behelay kan dhagama uma erteen aryaadhaha waxaa kaloo la yidhi hoow dhanxaanaag hoow dhoweyn nin ruux unow duulesha dheef rabte dhanxaanaag hoow dhoweyn nin ruux unow duulesha dheef rabte kuye warreer kalmaano war ma haysaane waxaa la yidhi soomaalidu waxay ku wada socotaa horta ma jirto sababtoo ah siyaasiyiintu waa kala qaybsan yihiin culimmadii waa kala qaybsan tahay aqoon-yahanku waa kala qaybsan yahay madax dhaqameedku waa kala qaybsan yahay ganacsatadu waa kala qaybsan tahay baarlamaankii dhexdiisi waa kala qaybsan yahay madaxdii dalka dhexdooda waa kala qaybsan yihiin xitaa waxaa la yidhi mucaaradka dhexdooda waa kala qaybsan yihiin haddana dhallinyaradii ayaa sii kala fogaatay oo waxaa loo kala bixiyey CBB oo loola jeeda cayaanka baraha bulshada iyo MBB oo loola jeeda mucaaradka baraha bulshada marka ummaddan sii kala fogaanaysa allah isu soo dhaweeyo warnii aan see walkoonagadeen dadku waa kala maaq maalin walba la kaleeya warwarkaaga looma dhamo haweenkaa ka tagto oo ayaguna kala qaybsan war dadka iyagoo kala maalay masaalixdii ku midaysan yihiine dhulkan kala fogaadiyo ummaddeennan kala dheer yesu soo dhaweeya dhudhun la maala waa kan dhalin shaqaysaa waa tan dhaxaal la reebaa waa kan ahore loo yidhi war kala maanay waxaan lihi lahaa middi middi ku taag baa dhacdiyo muranya dhoodhooe shacabkiina meh baa galo mooyisuu yahaye mawlo wallahay oodugu sahal muraadkeenna war kala maanay idinkaaba murankii iyo qayladii ku kala qaybsanay doctor baadiyo wuxuu yidhi kuwa uu ololaynaya in mucaarad iyo muxaafid kala adkaan karaan oo aada u xiiqsan ha ogaadaan in jidka keliya ee soomaaliya u furan yahay wada hadal iyo wada adkaansho win-win kala adkaansho waxay ku dhici kartaa buu yidhi sanduuqa codbixinta oo keliya erayada dadka kala qaybinayiyo anshaxumadana hala joojiyo jinnow mayku warsaday lanka wii wiiuna ka daray ambalaasa wedaday warmadeeyo been badanida goorma jannaal ambalaas ugu dambaysa waradii oo been badani dhegan soy beenraad ma leh billama beer ma ah boola halaal managadaasa buunji badar managadaasa bagta halaal ma ah beledna bulshada ka bile ma ah beer lankita abadoona badara ka gurude berberi dhalaasa berina beri dambi dhalaasa beri dambana baagatiya dhalaasa been badanaa
beentii olay runaga bismillaahiye madayo dadkii hore qofka beenaalaha warbaahsha biya naga darbay oran jireen war gaboos oo dadkii hore waxay dhigi jireen badarninki abuurta usabega haye warnamiyo barigi hore bulshada lanki been low eh gudaha waa ar jirtay laakiin dadka tirooga iyo baan amri ayana buuma ka daba galeen babu walayn warab waraxmad leh hadda kor waxa uu yiri kitaabada billow iyo dhamaad baabke laga eego baqihi ilaah iyo runba lagu badbaaday beenta iyo naxligu adanaha waa burburiyaan warbeeni barbagaan aad ku waalateen baahideenuwa barariyo heshiis lagu barhatamo lagu kala baxa aryaanaha waxaa kaloo la yiri ow bilcaantii xiiska beeshay ow hadow la buubo ow beegta bilcaantii xiiska beeshay ow hadow la buubo ow beegta haye war kala maanay war ma haysiine baarlamaanka dhegta loo taagay wixii ka soo bixi doono iyo siduu ku furmi doono waa la baajiyey waxaana in la baajiyey ka shaqeeyaa la yiri madaxda maamul goboleedyada iyo beesha caalamka sababtuna waxay tahaa la yiri laba ujeedo tan koowaad waxaa laga cabsanayay in meesha rabshada ka dhacaan maadaama xildhibaanadii la ganaxay dhaheen waa tagaynaa tan labaadna waxay tahay in la baajiyo laga hortago muddo kororsigii laga cabsanayay sababtoo ah muddo kororsigaas raalli kama aha beesha caalamka iyo madaxda maamul goboleedyada hadda kulankii baarlamaanka arbacada haddana loo ballamay haye arbee arbaa ballansatii ma aha hayehe akhyaaray xusuusnow arbacada dharaartii afar saac markay tahay haynoo ahaatee xildhibaan ogsoonow may dhaheen wartaasay hadda maraysaa waxaan se ka baqayaa inay hadhow tagto arbaciyo isniiniyo axad ma iska dhaafnaa afti laysu dirayo erga ma iska daynaa war kala maanay waxaa la yidhi qumanay hal dhaaqaab keliy quruxsanay heedhe qof ilduufay waa lagu yaqaan qowl isburiyaaye qooman baan ka joogaa tixdan qoray ayaantiiye arbacow ku qalay kan hortii geesigu u qabay qamiistana maxaad dhali rabtaa wadan qayladii alla ilaah taasu waa runtaa waxaase kaloo la yidhi nin qarqaares qandiriye qoreexeed may deeb qaqameen nin qarqaares qandiriye qoreexeed may deeb qaqameen haye war waxaa kaloo la yidhi falqoofiyahow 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 jacaylba nagu ka qasbaye qayrka ma weynine kaase quusan doone anin waliba dheegi jiray qalab ninkii galo waa khasaara qandho nin hayso qayaas male hayt warwar ma haysiine waa tii madaxda maamul goboleedyada lalahaa waa soo dhawaadeen ilaa khamiistiina saddex jeer bay fool ka fool isku hor fadhiisteen maantana shantii madaxweyne ee maamul goboleedyada waxay la shireen beesha caalamka waxaana laga wada hadlaa la yidhi arrimihii doorashada iyo sidii degdeg heshiis loogu gaari lahaa wareergiga qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya james iswaala soo hadlay waxa uu yidhi waan soo dhawaynayaa dadaalka wadajirka ee ay wadaan madaxda maamul goboleedyada si loo helo tanaasul isla markaana shirka federaalka iyo maamul goboleedyadu uu noqday mid loodhan yahay warnimayow haddaad tanaasul maqashaan qof baa la leeyahay xaqaagii ka tag marka james iswaal labada garab garab ku leeyahay tanaasul oo xaqiinii ka taga ma xusay warwar ma haysiine midooda musharaxiinta waxay la shireen odayaasha dhaqanka arrimaha doorashooyinka iyo khilaafka jiraana looga wada hadlay hamasho absuu habaarna taagdaruu intaase dheegi jari madayow la xasuustaa laxantaa la yidhi warnimayo waxaan lihi lahaa aadmigu qaraabay wadeentan iyo qaabiile xooliyo waxay quminayeen geelqa taabsade beeriyo waxay qodanayeen qolobka buuraade qowlaysiga ugaarta wax badan qaac u shidayeene qababaal magaaliyo markay qolol samaysteenna qalin iyo higaad bay barteen jaahil qayr ma lehe qasriyaal markii ay dhisteen sida quraare
keeda qarni waliba gaarkii waxbu qaas u leeyahay qamarka dusheen iyo cirkay qalbka geeyeen qabiil ugu qaxweeya inana dilay qabkeenliye Soomaali maxayna qabsaday wadan qeyladu war inagu wursadeen gaalase wiilaga maamo hayaan war waxa kale la yiri waxa qalad saaray qalad qabiilad waxaan nabaday waxa qarankii haweeray siyaasi qalloocano siduu danti ugu qunsado bulshada qayb qaybiyo qas iyo qalala sirida allah ilaah waxa kale hore loo yiri qola qola intaad waadaan ka qoostaa dowlad gair qabta qola qola intaad waadaan ka qoostaa dowlad gair qabta war allah una haristay abaan bar dowlad hadda kor waxa uu yiri hadaad horumar gaartaan inta ay haybo talinayso hay salaamil hadal iyo murtina waan ka haraya warnimayo doorashada jabuuti xagee maraysa nimay urma haysine waxa la xiray shacayb maxamed muuse wasiirka hore warshadaha ee Soomaaliland imikana ah musharax u tartamay golaha wakiilada waxana lagu xilaalay yiri maxaa isku soo sharaxday war isan ku anis wareereen Soomaalida halde wali ba maro hayte sidii dug dug leey buller mareysa wariya dawaqena lo degistaye arya hanala ka dhageysa aya adduunyada badmu kore shib naga tiriye seeshib noo dhahay ka dhan laga leh war adduunyada wayna la yaabtay sida maan isku dhaanno war dhageysa oo ku dhaqan miyadan maqal war sidana is dhaama war Soomaalida sidana si dhaanta allah u keeno maxaa sidanta kale wa takhriya ramus.